السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back. Welcome to إقرأ College. كسر دواد إقرأ College. وأنا جو كوتش مريم. وحيلة شو قال كان؟ كوتش حيو. كوتش حيو. ما توحى كوتش حيو كورسنا السفر كي أي كنت جاين إقرأ College بربرة. كوتش حيو. How was the trip? كورن سفر كي بربرة. يا السفر كي وفي أنا حبته وانت جاي. يو وحن رعي إقرأ Family. كوتش سياتل. Yo, Coach Mustafa, wahanan tigne ilmi boderi. Mawfada ilmi boderi. Ilmi boderi. Mawfada ilmi boderi. Okay, yeah. So wahal gushaga ilmi boderi wa wahal gashi ke shakadi ilmi boderi. Oh yeah, we ishagan wa nin yeah gbar wu ujetla. Like in wedi de yeah wuhuna demade. Yeah. Udintay. Okay, so magal kasto ogtiin waxay caan ku tahay marka coach Hayo waxa loo sheegay Barbara waxay caan ku tahay cilmi boderi sidoo kale safarkay wuu fiicnaa sidoo kale maxaa kala sameeyeen oh yeah waxaan kabne power english seminar key power english hargeysa ku socday seminarka Barbara ay ka soo qabteen seminarka sidoo kale magaalooyin fara badan oo kamida dalka iyo dibadda East Africa na magkakaman doon na seminar kan Power English. So, hada chugtid magaloyin kan sheg doon na inshallah yung magaloyin kan iman doon na wad kasugib qada karta seminar ka Power English. Kawaran ardaydu siday hayan ardaydi Barbara seminar ka siday wagaqib qatayn. May ko farah sanayin. Were they excited? Were they happy? Way farah sanayin. In badan, way farah sanayin. Af ingris, way kuhadlan tababarka. Wow. Bamuhim. Wa ushege coach Seattle u ilajoge mashallah your coaches farabadan coaches ke iqra college so seminar ku waxa lagu talagalay inaad luqada isticmaashid you have to use the language in the seminar sidoo kale inaad kalsooni yeelatid sidoo kale inaad ogaatid bal xagad ka taagantahay luqada ma tahay ma isticmaali kartaa inta in leeg bad ka isticmaali kartaa luqada englishka marka coach Hayo waa uu ku cusub yahay East Africa seminar kan Power English magaalooyin farabadan la tagayo ardayda jaamacada dhigata ardayda secondaryga dhigata ardayda iskuulada dhigata cid kasto ka soo qayb galis hatta if you do not know anything in English you can participate in the seminar right yeah you can participate and we help you to speak I know we start off with what is your name And we do a lot of activities so people can talk to each other and build confidence. Yeah, so waxaad kalsooni doonaysid, haddii doonaysid dadka loo dhexgalo, seminarkan uu ka caawin doona, seminarkan Power English. So inta soo gabagabeyn doona, magaalooyinka tagi doona, inshallah, waan soo sheegi doona, waxa kamid ah Borama, inshallah, very soon we're going to Borama. Haddii Borama joogtid kasoo qayb qaada seminarka Power English, sidoo kale magaalooyinka soo socda ee Garowe, Burco, inshallah very soon burco muqdisho magaalooyinkaas oo dhamaatay doona inshallah sidoo kale east africa kenya ethiopia tanzania magaalooyin farabada ma tig doona east africa marka seminar kan ka soo qayb qaada haddii dursid if you want to have confidence and if you want to interact with other people assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh